السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال وحاين هروغو سي سعندونا تحانيهن اينو كسو قادني بوغا قوب جوغي او كور رمي الدقالكي دحمري اروركي SSDF اي اروركي الاتحاد الاسلامي هرانتي ساقا شماتكي مغالي دا بوصاصو كسو دواد داوديال قيبتن وحاين كسو عني بوغي قوب جوغا هينوغا ورمي قصداني ريرها او دقنا ميل بادية اح او حقا بريك عيكت ديگان كدرور هر امانو ارق meesha reeruhu degan yihiin laakiin waanu qiyaasaynay markii qorraxdi dhacday ayaanu iska sii gudubnay annaga oo meel xid ah marayna ayaanu maqalay jabaq xoolaad iyo sawaxan dad waanu ku leexanay ujeedadeedu waxa ay ahayd inaanu biyo ka sii cabno kana wareysano meesha ay degan yihiin reerahayagu waxaanu soo gaadhnay iyadoon wali xoolahi la xareyn qofkii noogu soo horreeyay wuxuu noqday gabadh gashaanti ah oo taagnayd aqal Soomaali horti markii aanu salaanay waxaanu weydiinay qolada reerku yahay su'aashaasi waa mid dhulkaasi muhiimka ah oo aan hadal ka furfurmi karin ilaa la ishayba aqoonsado waxay noogu jawaabtay reerku waa qolo yibri ah naxdin ayuu dhulku nala wareegay isla sidan ayaa noqday markii wiilkan dhalinyarada ahi aan kula kulmay boosaaso jirjir ayaa igu go'day waa markii igu horeysay ee aan arko reer yibri ah oo meel yaal iyo xataa qof yibri ah oo hadalna dhexmaro laakiin waxaan hore u hayay sheekooyin badan oo aan hadda ku qanacsanahay inay khuraafaad ahaayeen aniga iyo walaalkay maanu isweydiin reerkii baahidi noogu darnayd ee ahayd biyaha raadka naga bi'iya aniga iyo walaalkayba waxaanu ahayn dad diinta wax ka yaqaana oo og in dadka Alla abuuray ay siman yihiin laakiinse wixii bulshadu nagu soo korisay ayaana iluusiyey xaqii aanu ogeyn hawlgalkan ay itixaadku qaadeen kuma koobnayn magaalada Boosaaso ee wuxuu dhammaa magaalooyinka laamigu maro ee Boosaaso iyo Galkacyo u dhaxeeya qardho iyo garoowe kamid ay ahaayeen laakiin meesha ugu muhiimsani waxa ay ahayd garoowe oo ay ku shirsanaayeen nibanka shirqoolkooda laga hortagay sida ay madaxda al-Ittihaad noo sheegeen xirada daraawishta ee magaalada garoowe waxaa ku shirsanaa 4000 nin oo isugu jira siyaasiyiin odayaal iyo saraakiil military oo ka kala socday beelaha Daarood Ismaaciil ee bartamaha iyo bariga Soomaaliya waxa kamid ahaa كورنيل عبد الله يوسف احمد iyo جنرال محمد ابشر هامان حديبا اي نقار كما قعونو مركي اي شركو ده سفي عن اقاب سدين با والا ويراري كوح دي ويرارك جيستي اي ويرارك هاسي كو قادي وعهو قاميني اسمان او اها نكي نباري سيد اللور هيدو قريقة باسوكا كان سوچي دي ديگان كقردو وحو اها شخصي آني نفتو كحيس قوينين وحاسي لغو ديلي هاول قلكي لغو قبني مدحذن وضياشينا والا قبقبتي قريقة آرديسا ايا لغا حيوبي اسلويني دي كودالي in ay wax shir qoolaan oo waxa laga dhigay lahaystayaal cabsi qaba waxa laga qorqoray magacyadooda iyaga oo warwarsan Corneil Abdullahi Yusuf Ahmed oo la wada garanayo in uu yahay in Yusufiyey ayaa isku sheegay Haaji Maxamed taasi oo u socon weeyday maalintaas Corneilku nafta ayuu u yaabay warkii meel walba waa uu ka dhacay dhalinyarada al-Ittihaadna guul ayay isisiiyeen oo isugu bishaareeyeen waxaase dhacday arin dhabar jab ku noqotay culimada diinta ee ka tirsana al-Ittihaad al-Islaami oo aan waxba ka aqoon arrimaha dagaalka ayaa ku dacwiyay in odayaasha la sii daayo saraakiisha ciidanku waxay u sheegeen inay taasi tahay khald weyn oo xagga dagaalka ah ciidamadu waxa ay ku doodeen in ay odayaashu dadka xasilin doonaan hadii la sii daayo waayo dadkii ayaa ka kacay saraakiishuse waxay u arkayeen in ay dadka sii kicin doonaan dadku maanta madax ma leh laakiin haday helaan madax hoggaamisa way ino dhamaanaysaa ayay yidhaahdeen askartu culimadii waxay ku adkaysteen toodi waa in la sii daayo ayay yidhaahdeen saraakiishu may lahayn awood ay ku diidan culimadooda maadaama afkaartoodu ku dhisnayd quraanka iyo sunnaha rasuulka sallallahu alayhi wa sallam waxay ku qasbanaayeen in ay xushmeeyaan cidda aqoonta diinta leh ee culimadooda ah waa la sii daayay nibankii amiirkii aagaas oo la oran jiray abu muxsin wuxuu sii deynta raaciyay hadda ayaynu jabnay abu muxsin waxa uu ahaa corneil aan laga badin kaartada dagaalka asbaabta guusha ee maadiga ah sidoo kalena sheekh cilmi badan ayuu ahaa culimadaasi ku qasbay siidaynta madaxda SSDF waxa ay galeen shaqo aan toodi ahayn dhalintii ay diinta ku barbaariyeen waxay ku rideen god khatar ah oo aanay ogeyn nimankii la sii daayay qeylo ayay kula dhexdhaceen shacabkii deegaamadaasi deganaa tab walba way ku abaabuleen dadkii siiba garoowe iyo hareeraheeda markaas dhinac walba waa laga soo birmaday dadkii iyo dhirtii ayaa isleegaaday inamadii wadaadada ahaa ee reer magaalka u badnaa waa la hadateeliyey xoogoodu waxa ay ka soo qaxeen magaalooyinka oo deegaanka waxba kama aanay aqoon markaa kayn walba waa lagaga soo baxay geestay u cararaanba waa lagaga hor yimid waxaa loo laayay sida xasharaadka qaarna waa la qabqabtay waxogeyna
way kala firxadeen. Abu Muxsinna waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Xerta timoweynta ayaa gacantooda ku dilay agagaarka tuulada Tukarab, isaga oo ku sii jeeda magaalada Laascaanood oo ahay deegaanka uu ka soo jeedo dhalasho ahaan. Jabkii Al-Ittixaad Al-Islaami ee garoowe ka soo gaaray wuu dhaboobay. Meelo kale oo jab ka dhacay gumaad ayay ahayd, xasuuq ayay ahayd. Dabadeed, jabhadii guulaysatay waxay u soo jeesadeen dhinaca magaalada Boosaaso oo si aan kala had lahayn ugu jirtay gacanta ururka Al-Ittixaad Al-Islaami. Haddii aan ku soo noqdo xaalkaygii Boosaaso, maalinba maalinta ka dambaysa ayay nagu sii adkaanaysay xaajadu. Maalintii hore ee Jimcihii 19-kii Juun, magaalada oo dhan madax ayaanu u ahayn, laakiin waxaanu sameynay khalad military oo aad u weyn. Sida la og yahay, magaalada waxaa ka buuxay hub nooc walba leh. Qoryaha fudud, kuwa taangiyada, iyo kuwa diyaaradaha lagula dagaalamaba way haysteen dadku. Hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobolka kaga tegay sidiisii ayuu ahaa. Taas waxba kama ay qaban maamulkii Al-Ittixaad Al-Islaami. Wuxuu dagaalka saxda ahi ahaan lahaa in wixii hub ah laga ururiyo magaalada. Sidoo kale waxa buuxday baabuur si kasta loo isticmaali karo. Waxa ay ahayd in ay dhammaan baabuurtaas gacanta ku dhigaan, tiina ma aanay samaynin. Dadkiina jaaniskaasi waa ay ka faa'iidaysteen. Qoryihii guryaha yaalay ayaa la sifaystay, baabuurtii ayaa hubkii la wada saaray oo lagu rakibay iyagoo aan laba dhaqaajin. Guryaha korkoodana waxaa la wada saaray hubka noocyadiisa culculus. Taasi waxay keentay in ciidankayagii qoloba meesheeda ku go'doonto oo laysu gudbi waayo. Maalin walba way nagu sii adkaanaysay isu socodku. Markii dambana annagii ayaana lagu weeraray goobahayagii. Maalmihii hore waanu ka bixi karaynay goobihii aanu joognay. Waxaan xasuustaa in aanu soo kormeernay dekedda magaalada Boosaaso iyo airportka labadaba. Waxaan weli xasuustaa oo maskaxdayda ku sawiran maalin aanu ruudhi u geynay kooxdii haysatay airportka oo ay ka mid ahaayeen qaar saaxiibadaydii reer Hargeysa ka mid ahay. Waxay difaac kaga jireen meel bannaan oo aan geed la hoos galana lahayn. Waxa iyana maskaxdayda ka bixi weyday maalin aanu wadanay gaadhi Land Cruiser ah oo ninkiina xukumayay rabay in taayir loo sameynayay looga soo qaado geerash ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Taayirka marka hore ayaa loo geeyay geerashlaha, balse markii aanu u tagnay waxba kama u qaban. Waxaan u fahmay in samayn la'aantu ahayd qayb dagaalka ka mid ah. Annaga oo ninkii la taagan oo ka wada hadlayna samayn la'aanta taayirka, ayuu nin dhalinyaro ah oo taagnaa meel dad badani joogaan oo naga fogeyd kor u dhawaaqay. Dhawaaqa waa uu na maqashiinayay, "Tolaay awood la'aanay, tolaay awood la'aanay." Arrintaasi waxa ay ii muujisay heerka ay colaaddu ka taagan tahay dadka reer Boosaaso iyo naciibka ay u qabaan intooda badan kooxda Al-Ittixaad. Khaladka military ka sakow waxa ay sameeyeen maamulkii Al-Ittixaad Al-Islaami khalad siyaasadeed oo aad u weyn. Waxa ay carqaladeeyeen jaadkii iman jiray magaalada Boosaaso, taasoo aad uga cadhaysiisay dadkii muqayiliinta ahaa ee jaadka jeclaa. Magaalada waxa ay Ittixaadku ku daadiyeen waraaqaha ay dadka ugu sheegayaan isbeddelka dhacay. Waxaanan marnaba ilaawin eriyo ay ka mid ahaayeen hadalladii ku qornaa warqadii la qaybiyey. Sida maanta laga bilaabo, waxaa taladii lagala wareegay ururkii diinla dirirka ahaa ee SSDF. Markii dagaalkii socday hal wiig, ayay go'doomintiina lagu hayay gaadhay meeshii ugu sarreysay. Gurmadkii soo jebiyey saaxiibadaydii Nugaaleedna waxay soo gaadheen magaalada Boosaaso iyo daafaheeda. Khamiistii Juun 25-keedii ayay kontroolka magaalada ka soo gala dhinaca garoowe soo gaadheen ciidamo qamuunyaysani. Waxaa la ii sheegay in ay muusanaabayeen oo ay si weyn ugu haliilsanaayeen kooxda Al-Ittixaad Al-Islaami oo ay doonayeen inay deegaanka ka sifeeyaan. Qaab beelo beelo ahna waa ay u socdeen. Kooxdii ururka Al-Ittixaad Al-Islaami ee kontroolka joogtay waxa ay u laayeen sida xasharaadka oo kale. 2-3 nin waxaan ahayn kama ay bixin ayaa la igu yidhi halkaasi. Dabadeed, waxa ay soo galeen magaalada Boosaaso. Waxay isla galabtii Khamiistaba weerar ku qaadeen goob kasta oo fadhiisino ahayd. Waxaana fuulay culays aan wiigaas oo dhan nahaysan. Madaxa ayaan kor u qaadi kari weynay. Markii gobolkii Dubay ayay xabaddii istaagtay, taliskii Al-Ittixaad ee magaalada Boosaaso ku sugnaa way tashadeen. Waxa ay u muuqatay in lagaga xoog badanayo magaaladan. Wixii la sugaana ay tahay dhiig badan oo daata. Waxa ay go'aansadeen inay magaalada ka baxaan. Horana waxa ay wararka ugu hayeen in farxadkii raggii Nugaal iyo Bacaadweyn ay u jihaysteen dhinaca Sool iyo Sanaag, sidii ay isu gaadhsiiyeen in qolyaha dekedduna laashashka haystaan, inta kalena ay u jihaysteen xagga galbeed. Laakiin annagii ku jirnay cisbitaalka magaalada Boosaaso oo ku yaalay magaalada Bartankeeda waxbana looma sheegin, waayo waxaa dhacday arrin Ilaahay sii qoray. Waxaanu haysanay fooniyo gaadhi kariyay dhowr kilomitir. Inankii fooniyaha noo hayay oo ahaa amiirkayga waxaa ku dhacday lulo. Dabadeed intuu xidhay fooniyihii ayuu iska seexday. Qoladii kalena waxay isku dayeen in ay nala soo xidhiidhaan, balse fooniyihii wuu u soo bixi waayey. Sidaas ayay nagaga tashadeen, way iska baxeen. Laakiin xitaa haddayna soo wargelin lahaayeen
kama aanu soo bixi karneen meesha aanu ku jirnay waanu hareereysnay. Daawadayaal, qaybtaasina halkaas hayno joogto.